bulshada deegaanka gobolka jubada dhexe iyo maanta kulan wada tashi iyo maamul ansameyn ku wajahan yahay dib u xurinta gobolka jubada dhexe ku weeladan gudaha magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka jubada hoose kulankan oo loo soo agaasimay si qurux badan iyo ay ka qayb galay ulamaauddin dhalinyaro odayaal siyaasiyiin wax garad iyo ururka haweenka dhammaan intii ka qayb galay kulanka bulshada beeraleyda gobolka jubada dhexe iyo maylan soo dhubay si wanaagsan mayna lan diyaariyay qada sharaf leti iyo ka qadeeyeen bulshadii ka qayb galay kulanka beeraleyda gobolka jubada dhexe iyo kuweeladan gudaha magaalada Kismaayo qadada kadib iyo may meeli lagu dooraday gudoomiyaha culimaauddiinka bulshada deegaanka beeraleyda gobolka jubada dhexe Cabdullaahi Saalax gudoomiyaha guud ee bulshada deegaanka gobolka jubada dhexe Kuusow Hassan Qoriyow gudoomiyaha ku xigeenka bulshada beeraleyda gobolka jubada dhexe Haaji Cabdullaahi Khamiis afhayeenka bulshada beeraleyda gobolka jubada dhexe Megan Maud Awood afhayeen ku xigeenka bulshada beeraleyda gobolka jubada dhexe Cabdullaahi Cabdinuur Buulbalay gudoomiyaha ururka haweenka bulshada beeraleyda gobolka jubada dhexe Marwa Xaliima Abdaabiyow Ibnoos markii la dhameeyay doorashadii iyo kulanka la soo hiri kulanka markii dhamaaday iyo ay soo dhaweeyay isku kooymaanta bulshada beeraleyda gobolka jubada dhexe iyo aan isku kooyen in ay ayo ka taladan gobolka jubada hoose magaalada Kismaayo qaar ka mid ah bulshada beeraleyda gobolka jubada hoose gaar ahaan odayaasha dhaqanka beelaha shanta shambara dhammaan salaamay meel ka soo dhawaa dowladda adeer jareer ee shambara dhammaan bihi ku madaysiin oo madas salaame ee Badr Salaan ee shirkan oo maanta oo qaaliga ah walaalaha oo Hussein jubada dhexe yaa saxan erjilib oo agaasimo oo shirkaas ogaas barfuulo maasha Allah oo midnimadii oo jubada dhexe jilib aad iyo aad taasna anagana sanduwaane maadaama dad midoobi iska xirame ina oo dhan kasto haddana waqtiga lambaaxinaay way ina la iska xirame waqtiga lambaaxinaay way anigoo ayaa ugaas maxamed aweys maxamed mabruuk oo ku dhaladii degmada jamaame gaar ahaan tuulada sanguuni maanta oo shirkan oo degmada jilib oo agaasinti soo ka qayb galay inaani marqaati ka ahaado maasha allah soo dhaweeyane marka meeshan runtii markii la shaqo walaalyaal anaga hadda ugaas ana beelani doorati laakiin meeshan hadda mayl rabe walla dhaaw hul gal maanta degmada jilib horte xasuus weyn iyo su'aaliidi marka arintan iidan taageeray ani maana wal qabiil la dhaaw ma jiro hadii oo deegan la horeeyo onu bilad ka ino mayl dhaaw kobon heegan xeer kobon nin heegan meelan hadu undoodayna mayla dhaa jilib heegan meelan hadu undoodayna mayla dhaa jilib heegan ma jilib halki ma yaal badan saa wal badan saa halki meena jareer saa wal badan saa halki meena meelo uu isku kuwayn ba may ahay jilib insha Allah ta'ala sida daa uu isku kuwayn may fadoyne sheekadii may ku bilaawno baarki ila tarba mayla dhaa usbu ha illa yabu ale ina uno maana jiliba waa la ku bilaabo magaajay tan la ku bilaabo baarki la ku bilaabo ilaa iyo buale hegi iska salaamna maana hegina sa ka hadalno insha Allah taala maka dheerado warki saas way jilib heegan oo mbini jilib heegan la dhee hadana ahayti hadina uno dhani salaamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh bismillaahir rahmaanir rahiim shirkan beesha oo jubada aadi aad ya sudubay oo jareer ee bayn sudubay daacadnimo wada jir wada shaqeyn oo anaga la shaqeeyano meeshan anaga ka deganay nina madaxweynka ay madaxweena daacad la shaqeeyne shirkan soo dhubay beesha jareer ee aanka anaga gaarna diyaar aanay wal meelni yaal ha ahaado wal iskuubina ahaado wal anaga tirsaan ahaado madaxweyneen sharafta leena ina la shaqeeyno diyaar aan jubada dhexe anaku aan dib dhow dheh diyaaran ana intay qof oo meesha isku imaatay waa salaamaya oo shirkan isku imaatay shirka gundhigiis wuxuu ahaa in isla markaas jubada dhexe
إن إسلام مركز دات كذا إسلام مركز إن حبنا إن أسكو دورتان وديجا هان معنا أسكو رخاليان أسكو وضان أسكو مال دكان هدي لا يكرهنا هذا قدومي كحجان هورن هبين يو ركبة وبحصدين وشق وعير حبنا بدنا إسلام مركز كديمن إلى يكر كذا قالوا أنا جن وحنا بدك أضياش إسلام مركز معنا كم يد إيه لبده قبل أنا يوم حان كتر سنة قبل كجبوده خاص وحان مرقات كا هاي حد إني معنا إصدورتين قبل كجبوده نحى إني دقائق إسلام مركز إسمان إسمان السلام عليكم ورحمة الله وبركاته وريا يوسف دابيان ب تلفزيون عالمي نتيف سماري تي في مقالة إسماعيل